hooyadii xamishay dhibtaada, hooyadii xalisay dantaada, hooyadii xafidoo ku haysay xanuun awadaa la oyday, miyaad xurmadeed ilowday? Tiyo xurcayn la moodo, xaraga socodkiiyo hanaanka, xulasho soortiya macaanka, xisaabli ku doogsanayso, qolkaad xubnaheed ku biirtay, xoglaha jirkeed ku baahday, xanafta gaadhee dhibaysay, xasuusta miyaad ka saartay? Intay xeerada ka soontay, muxuu midabkeed xumaaday? Intay taahdooy xakaartay, maxay farhadii xawaashay? intay hurda kaba xumaatay, muxuu dheeheedu xoormay? inay ku jecleed xaldaafna, xoblaha fooshee gubaysay? kolkay xabadkeed ku saartay, maxay xanuunkii xabaashay? kolkaad xiintood ilmayso, xumad ku gaadhood aruurto, maxay labalaab xaggeeda xanuunkaagii dareentay? waxaad doontood u xiisto, walow ay xoolo kaysan, intay xulwigii ka soontay, maxay xulmigaa rumaysay? adoo xumeeyoo socdaalay, kolkaad xiriirkeeda goysay, maxay xiddi kuugu yeedhay? waayaha isigee adduunka, xog bay kuu siidaan da'weyne, xiskaaga miyuu ka gaabshay inaadba xaq dhowrto hooyo? anaan maka kuu xambaarin, xaramkaba anoon ku geynin, xariir anigoon dushaada, hooyo ku xardhin adduunka, xakiim ima dileen nacam dheh. xalaal anigoon ku quudin, anoon xulmigaa rumaynin, xaqiiq anigoon ku siinin, xiisaba waxaad u qaaddo, xakiim ima dileen nacam dheh. xubigay hayee la dheehan, rabiba xaqliguu abuuray, adaa hooyo xiskayga ku yeeshay xarumo dhowra, maankayga xaggaaga weeye. xididka dhiigayga qaada, anoo xaajee arkaaya, wallee xaggaama baajo. xawaasha intaanan aadin, wallee xiriirkaama gooyo, erayada xulkeen habeeyey, wallee xigmaday wateene, intuu xulanaar ku gaadhin, xushmee hooyadaa u laabo.